madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa xalay kulan dhiirigelin ah saraakiisha ciidamada booliiska Puntland kula qaatay deegaanka dalxiiska ee Ceel Haare ee ka tirsan degmada Qardho. Saraakiisha ciidamada booliiska Puntland oo hoggaaminaya taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa isaga kala yimi gobolada Puntland, waxaana ay maanta ka qayb galayeen munaasabadii tababarka loogu soo xiray dufcadii 4-aad ee ciidamada booliiska ee la tababaray, kuwaasi oo laga keenay dhammaan gobolada Puntland. Madaxweynaha ayaa boogaadiyay saraakiisha shaqada wanaagsan ee ay hayaan, waxa uuna faray in la sii lawaajibaaro dadaalkooda iyo ka shaqeynta amniga oo ugu horeeyo la dagaalanka maanduuriyaha. Munaasabadda waxaa ka qayb galay goleyaasha dowladda, taliyaha ciidamada booliiska, saraakiisha ciidamada booliiska Puntland oo gobolada isagaga yimi, iyo maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardhaba. Waxaan aad u rajaynayaa in booliisku ay ka hufnaadaan si ay iyagu u noqdaan kuwa dembiga qabanaya faldembiyeedyada, oo ugu horeyso khamriga. Dalkeenna aafa ku socota, waxaa xoog dalka u soo galaya khamri. Waxaad ogtihiin golaha wasiiraduna ansixiyeen, baarlamaankana la mariyey in dib loogu noqday oo wax ka beddel lagu sameeyey sharcigii ciqaabta ee maandooriyaha, oo tii hore ee dadkan markuu nadiifka ahaa oo aysan badnayn maandooriyuhu wax dad kooban baa lagu qaban jiray, shuruuc iyo waxay lahaan jireen ciqaab yar oo fudud, bilo yar oo la iibsan karo. Hadda aafa isu beddeshay. Hadday aafa noqotay, waxaa la gudboon dowladduna ay u jirtaa inay shuruuc ka soo saarto waxyaabaha noocaas kaleeta. Dib u habayntaas ama isbeddelkaas lagu sameeyey sharciga wuxuu inaga saacidi doonaa in aad la dagaalantaan khamriga. Waxaan idinku kuma jirtaan, laakiin taliyaha iyo taliyaasha kale halka jooga aan maanta halka uga sheegayaa, askarigii iyo sarkaalkii ay ku caddaato in khamri uu ku lug yeesho sharciga hadda la bedelay lama horgeynaaye maxkamadda ciidamada oo ka ciqaab kulul baa la geyn doonaa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. In ka badan 126 dalal caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus, shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Markasta iyo maal kastaba, ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.